gudoomiyaha garabka weynka xisbiga mucaaradka cid marwa sucaada weys cali ayaa waxay sheegtay in haddii uu heshiis is afgarad ah dhex maray saddexda xisbi qaran ee soomaaliland aanay garabka weynka xisbiga wicid raalli ka ahayn inay heshiiskaasi caqabad ku noqdaan balse ay diyaar u yihiin in doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ay ku galaan koota la'aan waxaanay sidoo kale marwa sucaad sheegtay in dhibaatada ugu weyn ee dumarka haysata ay tahay dhaqaale yari taas oo ay ugu baaqday ururada haweenka ka taageeraya arrimaha doorashooyinka inay ka taageeraan dhinaca dhaqaalaha siday hadalka u dhigtay. Erna, kol haddii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen doorashadii inay dhacdo, annagu inaanu ka dumar ahaan caqabad ku noqonno oonu nidhaahno kootadeedii oo la ansixiyo mooyne waxba ma hirgeliyeen, anigu taa raalli kamay. Ka sucaad ahaan, waxaan doonayaa doorashadii inay noo dhacdo inta tagtaa inay ka shaqayso kootada. Oo iyadoo la wanaagsan yahayd doorka dambe ay ku soo baxaan haweenku kootadoodii. Laakiin maanta gabadha wax isla haysa waxaan leeyahay midaan waasac aynu raggii la tartanno. Hay-adaha dabada ka wadana waxaan leeyahay hablaha iyagu sidooda ah oo xisbiyadooda jooga fangareeya wax siiya. Dhibaatada keliya haysata waa financial problem. Dhaqaale ahaan dhibaato dhaqaale uunba haysatee. Anigu kolley taasunba ila tahay. Marka hadda raalli kama yihi inay habluhu ay yidhaahdaan ma dhacayso iyadoo kootadii la ansixiyo mooyaan. Anigu raalli kama yihi in la yidhaahdo in la kiciyo ummaddii. Doorashadu inay dhacdo ayaa muhiim ii ah. Soomaalilandna waxay ku soo caana maashay oo ay heerkaa ku taagantay doorashooyinkii kala dambeeyey aynu qabsanay. Dhinaca kalena Marwa Sucaad ayaa waxay sheegtay in kooxo isugu jira garabada haweenka saddexda xisbi qaran ay muddo kasoo wada shaqaynayeen sidii loo meelmarin lahaa arrinta kootada haweenka loona horgeyn lahaa baarlamaanka Soomaaliland balse arrintaasi ay suurageli weyday in la ansixiyo. Waxaanay sheegtay in haddii la ansixiyo arrintaas in ay soo dhoweynayaan. Waxaa jira group maxay the Fox ka la yidhaahdo oo nala shaqaynayay 22-kaygii dumarha ee maxay ahday saddexda xisbi qaran. Laakiin de intee ayaanu shaqaynayn, intee ayaanu dabada ka soo wadnay, intee la lahaa maxay ahday group 22-kaygii iyo groupka kale ee maxay baarlamaanka ka socda. De muddo ma aha maalin iyo 23 bilood. Ka muddo badan ayaanu hadda wada shaqaynayn, waxba waynoo hirgeli waayeen. Haddii imika beritoolo la ansixiyana waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin oo hawshii aanu wadnuun baa noo hagaagtay. Haddii beritoolo la ansixin waayana waxaan leeyahay intii baarlamaanka ku jirtay iyo 22-kaygii hablooda xisbiyada ka socday iyo nagaadba waynu dadaalay, meel fiican baynu gaadhsiinay, bal qolada dambe ee timaada ha ka shaqayso baan anigu leeyahay. وياسر عبد الله ياسر رشكة تلفزيشي كصاب هرقيسة بي سي وابليكيشن كو سهل يا إنا تسيفو ضد العقل قدر توطن كي لو ديرو هنا وكو هلو سات كيسة يو أكاون كيسة دار سلام بانك هذا با لسودك أبكر بي سي بي سي